عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحابك عرن جنالكم محمد إساق عيسى وعمانت دي سو قد بين دونا سيدا لو جبسادو كيبسيد كيبسيد وحيابها سيو البدد كبو وحي استعمالان إن وحي قرصدان وحيابها إيكو قرصدان سيدا عن لاغا أركن سيبرادا سيدا سيبرادا إيو وحيابها كلا فيديو ياش سيدا وحيابها أي جعليهم بإن عن لاغا أركن سوالان حتى دان هدان تكنو كيبسيد كا أمي جاليري لوك هدان تكنو وكان جاليري لوك كلفو مركان كلفانو سوالان aniga waxa igu xiran toos log asa igu xiran hadaan tagno haddadan log aap tak waxa lagu xirtaa abyaasha kalena waa lagu xirtaa si isku mid loogu xirto su'aalahan aniga waxa ku xirana whatsapp su'aalahan waxa ku xirtay whatsapp iyo facebook lenta loo ku xirtay kadib waan ka tagayaa markaan ka baxo kadib waxa iimaaneysa si log jabsado marka hada su'aalan whatsapp ki whatsapp ka waxaan ku xirnay log waa soo qabtay log hada si walba u galno nama furmaayo marka si aan ugu gudubno marka halkaas facebook gana tag si aan halkaas ugu si aan halkaas ugu gudubno whatsapp ka tag marka tagtid marka sidaas tahay setting ka tag setting marka tagtid waxa raadinaysaa app marka raadisid waxa ka raadinaysa appkan gallery lock ama keep site gallery lock waa kana marka ku dhufatid gallery lock waa ka xireysa force stop xoog awoodan ka joojinaysa force stop marka sidaas tahay install aa oranaysaa kadibna active marka dhaadid force stop kana marka ka hartid haddana waxaan u laabanaynaa keep site marka u laabano security weli kama furin settingka u laabanaysaa laabano all permission aa leedahay whatsapp ku u laabo caadi whatsappki caadi yoo noqday whatsappku muxuu noqday caadi security ku mixirna marka kortag si aad ugu hortagto waxa sameyn kartaa oo kaliya inaad settingka asagana lock ku xirto sidaas aad ugu hortagi kartaa assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh walaal waxaan ka codsanaa hada video aragto like na inaad sarto comment na ka bixiso subscribe kana hilmaamin gambaleelka yar inaad furto oo ku maadsantaa walaal daawashada video-gaan.